saailka wuxuu leeyahay dambiyada kabaa'irta ah sida qofka muxsinka ah haduu zinaysto toobadkeen ma leedahay see buuse u toobadkeen karaa alxamdulilaah dembiyada qofku xuduudaa uu galo sida koowaad ee sharcigu jecel yahay waa inuu is-asturo ciddii aragtana waa inay u ceeb qariso isagana la yidhaahda rabbi u toobadkeen oo ilaahay dembi dhaaf weydiiso ciddii u yimaadana inay kula taliso dembigaaga ilaahay baa kuu dhaafi kara waadna ka toobad keeni kartaay orod oo isqariyo ha isceebaynin ilaahayna dembi dhaaf weydiiso in la dembi dhaafayana fi suurati alfurqaan aakhirkeeda markii la sheegayo dadka cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ah walaa yasnuun ma zinaystaan waman yafcal daalika qofkii waxyaabaha ay zinadu ka mid tahay sameeya zinaduna waa wada kabaair yalqa athaaman dembi loo ciqaabuu la kulmayaa yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlu fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayyiaatihim xasanaat in laga toobad keeni kara halkaa aayadda waa lagu cadeeyey nabiga nin baa u yimid horey u soo guursaday wuxuu u sheegay inuu gogol dhaaf sameeyey nabigu ka sii jeedsaday xaggu ka soo wareegay dhinacu jeedsaday uu kaga yimid oo uu ku celiyey uu ka jeedsaday xaggu ka soo wareegay dhinacii kaluu mar labaad kaga yimid oo wuxuu ushku ku celiyey waa ka jeedsaday nabigu mar afraad xaggu ka soo wareegay uu ku celiyey afar jeer intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdiidsiinayay dhegaysigiisa iyo maqalkiisa iyo hadhow dembi in lagu qaado wuxuu lahaa markuu nabigu ka jeesaday ama intuu dib isu qabta nabigu waa kaa jeesaday iska tag yidhaahda uu tegi waayey ninki nabigu intaa kagama harin wuxuu yidhi hadallo badan oo wuxuu u sarbeebaya inuu si kala hadalka u dhigo si kala hadalka inuu u dhigo buu u sarbeebay wuxuu yidhi inaad gabadha yar shumisay baa laga yaabaa kaasuu yidhi maya in wixii kale idin dhex maray galmo dhammaystiran ayna ahayn baa laga yaabaa wuxuu yidhi maya albaabada dhan markuu soo xiray nabigu dadkii kale uu la hadlo wuxuu yidhi ninkani maskaxda miyaa looga jiraa mise uu miyir qabaa ninkani amaa waxuunu dhiman yahay waa la soo yimid oo waxaa la yidhi maya balaaya ma qabo ragii qaar baa ku soo dhowaadayo amay khamri ka soo uraysay oo caabaysanka u yar dhoweeyey waxay ninkan bala ma qabo markaa kadibuu nabigu amray xaddii laga fuliyo markii xaddii laga fuliyo dhagixii lagu bilaabay uu kululaaday buu orod isdhigay war nabiga igu celiya buu yidhi lagama yeeline waa loo dhameeyey nabiga marka loo sheegay wuxuu yidhi hadduu caroosaa yidhi maxaad igu soo celin weydeen halkaa culimmadu waxay ka qaateen hadduu xatu qofku xaq ilaahay leeyahay iyo xuduud qirto oo isagu iskeena maxkamadda markay xaajadu kululaatana uu ka noqdo wuu ka noqon karaa waa la daynayaa oo markii lasoo qabtay uu yidhaahdo arrintii markuu kululaado ama uu cabsado uu yidhi arrintii beentabay ahayd sidaa ma ahayn waa la aqbalaya marka hore run ahaa markan uu been ahaa xuquuqda ilaahay musaamaxaad bay ku salaysanta saas darteed xataa hadduu isagu qirtay wuu ka laaban karaa oo qirashadaydii waan ka noqday buu dhihi karaa waan ka noqday hadduu yidhaahdo waa la iska daynayaa aakhara sow ma aha ilaa man taabaa ku filan hadduu toobad keeno saas darteed waa laga toobad keeni karaa hadday xuquuq rabbi tahay xuquuq bini aadam hadday tahay kabaa'irtaas la galay qof baa la dilay qof baa qadaf lagu sameeyey towbadeedu waa qofkii inuu ku cafiyo dhinac ka mid a ilaahayna dembi dhaafaad weydiisato qisaasta haddaan dadkii ku cafiyin toobo kuma dhacayso laakiin mar walba toobada waa lagaga baahan yahay oo qisaastu macnaheedu ma aha qofkii aad dishay inuu intaa kugu daynaya ma aha qisaastiyo mag baa lagaa qaatay iyo dadka nool bay u taallaa kii aad dishay aakhar uu kugu sugayaayo kulleetiga kugu dhegi ilaahu ninkan ii weydiiy buu dhihi sababtu ii dilay muxuu ii dilay
محنفتي يقول قانص ذي آخر يسوي سا حق بني آدم كله تيسكون لغي يسحق حقا شو كسر يسا قرشا يسا لغا من نقون كرو وبالله توفيق